qaybta labaad kiiska dacwadda musuqmaasuqa ah ee loo haysto mas-uuliyiin caan ah oo ka tirsanaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ee soomaaliya ayaa khamiista beri ka bilaabanaysa maxkamadda gobolka banaadir xir ilaalinta ayaa soo eedeysay shan iyo toban qof oo afar iyo toban ka mid a ay maqanayaal yihiin waxaana maxkamadda la horkeeni doonaa hal eedaysano oo keliya waxaa xiise gaara leh in eedeysanayaasha dacwadooda la qaadi doono iyagoo maqan oo ay ka mid yihiin agaasimayaashii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo mas-uuliin ka tirsan wasaaradda maaliyadda xukuumadda soomaaliya xubnaha ugu muhiimsan ee iyagoo maqan dacwadooda la qaadayo waxaa ka mid a ko maxamed aadan jimcaale cofi agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo hore u sheegay in dacwadda loo hayso ay tahay mid siyaasadeysan anigu waxaan ahay nin hadda siyaasada ka shaqeeya musharax u taagan xilka madaxtoynimada galmudugna waan ahay meesha rag badanaan isku haynaa in aniga iyo shaksiyaad dad kaleba ay tahay in si doorashada aysan ujeeddada ay kaleyin aysan ka gaarin in la caqabado loo dhigaiyo carqabado a cabdulqaadir cilmi cali cabdul oo ahaa agaasimihii ugu dambeeyey ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo kiiska musuqa soo baxay intii uu xilka hayay kadibna ay soo baxeen warar sheegaya in loo fududeeyey inuu dalka ka baxsado معيدين حسن شيخ محمود جرس أجازمه واحدة عن شورها برقة أي وزارة مالية دا حكومة دا أو مقدشو كبحسة ذي ورباهن تنا أشياء إن أوسن كوكال هي ذاها قرصور كايدولاد دولة دا الصومالية لك <applause> عدالة أو أن أيضا l keeni olgaw maxkamadagaw oona diidin oona ogeyn cid a lla soo xariirin oon la imaan in waaran lesoo jarotaas cadaaladanokafar jacfar maxamed axmed agaasimihii guud ee waaxda dakhliga wasaarada maaliyadda shan cabdiraxmaan maxamed cali agaasimihii hore ee waaxda ajaanibta hay-ada socdaalka iyo jinsiyadaha lix cusmaan xasan cosoble agaasimihii ku-xigeenkii guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dhammaan mas-uuliyiintan hore iyo eedeysanayaasha kale wuxuu xafiiska xeer ilaalinta kusoo eedeeyey qodobada laba boqol afartan iyo kow iyo todobaatan iyo kow ee xeerka ciqaabta soomaaliyeed ee ku saabsan xatooyo xoolo dadweyne kaqayb qaadasho dembi iyo qodobo ka mid a xeerka maareynta maaliyadda iyo xeerka lacag dhaqista eedaysanaha keliya ee la horkeeni doono maxkamada abshir maxamed cali wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan xafiiska diiwaangelinta iyo hubinta lacagta ee hay-adda socdaalka iyo jansiyadaha dhinaca kale waxaa markii ugu horreysay eedeysanayaasha e e ka mid a agaasimihii hore ee waaxda i t da xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka oo lagu magacaabo cabdalla maxamed axmed kaasoo hore baraha bulshada ugu shaaciyey inuu khilaaf kala dhaxeeyay hanti dhowraha guud ee qaranka axmed ciise guutaale maxkamadda gobolka banaadir ayaa dhammaan eedeysanayaasha maqan u qabatay afar qareen oo u dooda waxayna kale yihiin qareen sakariye ismaaciil nuur oo difaaci doono agaasimayaashii hore ee hay-adda socdaalka kofi iyo cabdul daahir maxamed cali oo isna difaaci doona agaasimihii waaxda canshuuraha beriga muxiyiddiin saabiy sidoo kale maxamed xasan nuur iyo cabdirasaaq xaaji cumar ayaa ka mid a qareenada ay maxkamadu u qabatay difaaca eedaysanayaasha maqan eedeysanaha keliya ee goobjooga ah abshir waxaa qareen u ah cabdulaahi macalin muxiyidiin dudaaye xafiiska xeer ilaalinta ayaa adkeeyey dacwadaha mas-uuliyiinta loo haysto isagoo qodobo cusub kusoo daray eedihii hore loogu jeediyey xubnihii qaybta koowaad ee kiiska musuqa oo maxkamadda gobolka banaadir ay inta badan sii daysay mas-uuliyiinta lasoo eedeeyey xiisaha kiiska iyo maxkamadeynta waxaa hoos u dhigaya iyadoo maqanayaal ay yihiin xubnaha ugu muhiimsan ee eedeysanayaasha ah sida madaxdii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo wasaaradda maaliyadda